xildhibaan axmed macalin fiiqiya oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in maalmaha shaqadii xafiiska ra-iisul wasaare khayre loo weeciyey suuqa sarifaha lacagaha qalaad ee foraga sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan fiiq ayaa qoraal uu Godwell ku baahiyey bartiisa facebook ku sheegay inuu hayo xogo sheegaysa in maalmahan soo socda golaha wasiirada la horkeeni doono sharci uu sheegay lagu naasnuujinayo qaar ka mid ah shirkadaha foragas oo ay wax ku leeyihiin xubno ka tirsan madaxa sare ee dowladda federaalka, inkasta uusan carabaabin shaqsiga gaarka ah. Sidoo kale xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay haddii ay dhacdo arrintaasi, isaga oo ka digay shirkadaha qaar loo doonayo in suuqa laga saaro, qaarna gaar loo sharciyeysto. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo shaqadii maalmahan weeciyey suuqa sarifka qalacagaha qalaad ee loo yaqaano foragas xog muhiim ah oo soo baxaya ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka ay qaar shirkadaha foragas ka mid ah shirko la noqdeen. Tan ma aha wax ceeb ah, balse waxaa ceeb noqon doonta marka uu horgalo qorshe xafiiska ra-iisul wasaare ka socdo. Qorshahaas ayaa ah in golaha wasiirada laga marsado xeero lagu naasnuujinayo shirkadaha foragas qaarkood wax ku leeyihiin shirkadahaasi madaxda fila Soomaaliya qaarkood, kuwaas oo waraaqaha ogolaanshaha shaqo keligood siin doona shirkadaha wax ku leeyihiin kuwa kale ee tartanka kula jiran iyadoo si xun loo adeegsanayo magaca dowladnimada rabo in meesha laga saaro. Hore bangiga dhexe ayaa waraaqahan laga fiirsan oo lagu magacaabo foragas soo saaray, haddana xeer gale wasiiradan gaar ah laga leeyahay socon doonin sidii kii hore oo kale ayaan sugaynaa maalmahan soo socda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan fiqi Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Eastar TV.